gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan cabdillaahi ciro ayaa saaka subaxnimadii kormeer ku maray goobaha ay ka socoto kaar qaadashada codbixiyaha ee gobolka sool waxaana kormeerkiisa ku wehelinayay xubno ka tirsan xisbiga wadani oo ka mid yahay xogayaha maaliyadda ee xisbiga wadani cabdirasaaq khaliif waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan ciro isagoona sheegay inay socoto kaar qaadashadu waxaanu bulshada gobolka sool ugu baaqay inay qaataan kaarka waxaanu ku sugannahay xarunta gobolka sool ee laascaanood waxaan soo booqannay goobo ka mid ah goobaha laga bilaabay bixinta kaararka codbixinta hadda waxaan hortaagannahay xarunta gobolka sanduuqa yaalla dadku si wanaagsan bay u qaadanayaan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabiga reer somaliland ee gobolka sool iyo sanaagba inay muwaadiniintu qaataan kaararkooda kaararka qaata fadlan kaararka qaata assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh mawlid cali star tv laascaanood